بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتفاع لقول تودنا كلا وعذو ورئيس جاره أو نلوي لذانا قدومي أجي حسب جا أمني عدالة يوسف حسن مرسل أو كوميد ضد قصة إذا نداري هرم دور شوينك ولنا ورئيسنا ونكو هذا الدور دور شد يخليدي بلدك مقدسه وأنا سقول سدي قل هايك عصب حسن شيخ محمود مركور قدومي حكروا ورتل كارلادي سقوطها أرمد دورشوينك يقولوا صدر وهايك عصب سوماليا صدق أرجاس. بسم الله الرحمن الرحيم. مركور وللسلاميها جودهان ومتسوماليات ميل كاستي الروجان مرلمان وللسلاميها نتيجي يشغلها أرلادي ميديا نتورك يسلامي سلامك بعد ولهم بلية يبغادين اندريها مدحوينها مدحويني توبناد مدان حسن شيخ محمود أو حليل لندور هذه مرلمات إني سنجا مدو إني سنجا ذا مدو بينجا جمهورية فدرال كسوماليا هم بلي يبغادين يندر مدحوينها إني إلهي لقاد الكعلس أو لنديب إلهي نكاستر مرلمات ولي ميل الرئيس أنت هم بلي يبغادين كدري هل دبانا ذا برلمان كيكو يتبناد جمهورية فدرال كسوماليا أو رونتيون إسبدل كي مدة بدن لها دبر روجي حقيقي ميل الرئيس ميل إنك هبون أيتين أديكي يأدي يد ميل الرئيس إنك هم بليه أو رونتي دلكن أنجيلي ويل ويل بدن الله كوكابي إني ميل الرئيس إن شاء الله نا إن شاء الله إسبدل كون لدير ما إن ما هن نجاي مركلة دت كي هكشة غي جودهان إسبدل كون رونتي لما دسين إنك دمبويتي هالجين دير الله هجالي مركلة يا حد بعنا ده شرفت لي يوم إنك ما هنجي ما دام يوم نيندور هذين أبيه ديمقراطية دي الدولة نمد دي بوهشي سنت مركا هم بلي داس نا كبعد ولي هاي تيها دور شيء دن دير أو رونتي دتك حل كروجي أما حفيز كروجين دي دناين شقاقو يم بدن هم مرتي ولي أقدين عيني دلكون هذا مر لكوريدي أو تميل لمدي أبريل ميلا رايس ولي هاي تيه مالين أو يوكور سدن نا سنت كل هذا في لما دكتور لباتي كيو مدة لما سنة شرع الدورة لك الدردي رمتي دت بدن عم ميلا رايس إنس لهاي نمالين تقول له ديره ولي نينك في ديدا وقت بدن ولي نينك في ديدا ومتسو مالين نينك في ديدا دقالة بدن ولي كفي ديدا نف إيو مال ديك وقت يلقيلي مركلة بوجادية ميلا رايس دت كي كنتها ديرسي مدحوين حسن شيخ محمود أو حلي الدور هذه مركلة حل كل الدور هذه دت كجون ديج عن أو نهوض الشقيين يا هاي ما شاء الله مركلة كهذا لو ما عمل كم فرق البيت حلي عن التجين لما قد يدوت أو مبينا كتجين أو شل إيه أريمو دورشوا إنك أو فوداني هاي يوساساتو مشرح والهاي كم فرق البيت شام بتر وعلى مصر أو كل هردو ده سومالي هيرت أولين هيرين لما داس قد يدوت جارهان تام بتر كل هذا لنا وهاي كعصب سوماليا مدد سؤال الله كجاري قد يدرس أنت كتاجي رمتي ميل الرئيس قد يدك إيدن أفضوب كشيخ مختار روبو أو هاي مدحوينه مشرح مدحوين أو كونفرج البلد ترت ماي سنة كل ما ذكر كنتم إيش يد أو هأفضوب بين ميل الرئيس مدوينا حتى هلك بناي إيه كوحد اللي شقي ياسي أكو أفضوب بين أو يتوبيان لين إديك سنة كي أفراد نهيرن رنتي ولي سومالي دي جودهان جيكين إداي فداي مدحوين حسن شيخ مدحوينها تبنات جمهورية دي سوماليا رنتي انتي لك جاري او شيخ مختار هيريناي والولوهن دورشدها تان بلاونا ميلا رايس فقاريال سياسة ديت ايو كو عالمي اه او اس الدبلوماسيين تا عالمي اه ايو باش عالم كبكو كل هذا لاي دادال لد او شيخ مختار روو انو حريد ديس ات والبادن هاكو غالي سومالي ولي حسوسنتها ميلا رايس سيد جيرو يسوك هذا اللي حسوسنت ميلا رايس ولي كلا انون لغنا دادالي كلا يسوسو بي او داد بادن وارنتاس خسيتي اما سي ميلا رايس والكو غالا كوران يسوك الله هذا اللي مدحوينها مدد بادن مرار بادن كواد هذا اللي سببتون ان غرب سرمني نتاسا هايتي وموقف كان ان اداي وايو يسوب سياسة ديس اداي ميدوغ مرشحين تا لكن كهر ريا يا هاي أو رنتي موقف دي إدي كإدي إني شق مختار رو أفضوب لان هاي صد إني ميل رايس إن شق البوليتيكال ديتيني أي محبوس يا صد ده يقودي سن الله دوت سي أي
lankalamaad ee khair alla siya wali hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka kale oo dhan dawada wareejiyaan runti oo inni oo qadiidun toos ku hadalan ee mufadaana marka madaxweynaha isu oo ku hadalow markiinka Dembowti Twitter space isu Soomaali kale hadalow wali ku qabi ogaayteen isu iyo team sheena meel raayisa ku goonta arrintaas wali rajaynayaa inni meel raayis isu meel isku si aan baqado doona madiisu si rasmi ah ee xilkan la wareega ee ama xafiiskan la wareega in arrintaas wal ku qabada oo priority number 1 mudnaanta koowaad si ee siidaynta iyo xurriyad siinta ee Muqtar Robow iyo Mayla Raayis qadiidi kale oo dhalinyaradii yar yaraayeen oo lan qaadi Eritrea buu isku goonta iyo waxyaalihi kale la qaladi qadiidi lamaad ee ad ii waydiidi wali ka aalay in ay taa koonfur galbeed runti ee koonfur galbeed wali ka dhii wal ogi Mayla Raayis lamada kuntum isiyadii doorasho ma ku dhina doorasho boob ee ku dhidi dad badan la ka dili dad badan la ka afduubi tanuna tu ku sheekeynayahay mid meenka Dembowti kan hatta la sidii musharax ilaa hangiriya hatta ku hadalaan Mayla Raayis doorashadaas hangirin lankii meelo la jeeyna haddii Mayla Raayis ay lanka beeri dad ka mankaan bayna lankii oo Mayla Raayis meelo la jeeyay isuun wali suubi ogaayteen lan dib u heshiisiinka dhaqaaqay mago doorasho wali iska gala jiray ana geeka meeli bakooyay ha walaalka may eray ha Soomaalida may raase walaalka hadii Mayla Raayis jufta diirta galanta la jarto marka isuun dib u heshiisiin ma ku shaqeyna ase ahaatee wali la xajaalo weyn ku qabnaa hanaanka iyo hay'adaha ee dastuuriga ee koonfur galbeed la xajaalo badanaa ku qabna la xajaalo badanaa aan leena wali fadaana insha Allah isbeddel khair qaba in Mayla Raayis insha Allah koonfur galbeed dhamaa Mayla Raayis dhagaagan dhawaan wali rajaynaha doorasho oo xilliga ka dhiyaas tuma 9ka December 2020 ilaa mada wali ku faday koonfur galbeed in iyo doorato madaxweyne cusub iyo doorato haddii Mayla Raayis hata wali hata ku dambooyo lamada bilood hata ni eedan Mayla Raayis madaxweynaha muddo bilay haysada 30 maalmooda haysada in uu saha ka magaca oo raisul wasaare raisul wasaarna 30 maalmooda haysada in uu saha ka dhisa xukuumad marka lamadaas bilood wali la ka jaray runtii dhismihii xukuumadda iyo wasiirkii koowaad magacaabistiis iyo ansaxintii baarlamaanka wali ku dambooyo wali waha hoba leera isbeddelkii koonfur galbeed iyo bilaawade may fadaane dadkii in isbeddelkan heeliyan cadaaladan heeliyan langna may ku ogolaado in oo in sheegada isu muddo kororsado farmaajo ba ku diidni uno taas ku diidni lama sana sharci darro in la kororsadi halkasina oo koonfur galbeed la ka sheegay in saas oo kale ma ogolaado doogna wali fadaane doorasho xilliga ka dhiyaw amni iyo sugunyi dad ka dhong aan furan lu ku wada qayb galaw oo ka jara lanka hata xafiiskaas roog naftiis bu kooy dhamaay kooy dad kala tartan dhe laakiin wal osh dastuur koonfur galbeed aan qabno lagna mal ku weelo doon insha Allah guudan Soomaaliya waliba hore in ka liiday intii waddanka la qaada nidaam federaal ah een 4 sano ama 5 sano la dhaafi waliba dawladda federaalka uu soo gaamiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baraday intii maamulada qaar iyo isku dayeen intii qof iyo fadaayaan oo hadhow dambana abaal gudtiyaas ay soo bi 2018 nidaamka seemay isku bedelo doona ulhay ka cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogi intii dawlad goboleed dhismo shakoodi uu qayb weyn ku qaaday runtii madaxweynaha cusub ee madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud runtii holbadan hortaala wali hortaala in is wal ku qabada walna ku bedela guud ahaan walaagiyo qariiban Mayla Raayis 4 sano ama 5 sano ka dambeeyti xafiiska roogi Mayla Raayis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiis oo runtii xukuumad oo Soomaaliya horey hanin marne oo walaayo ka shaqeeyaan wali waha wal oo maafiisam ee runtii Haiti oo dastuurkii laali Soomaalidana la leen sheegna dastuurka wal xadiyo arin birsho sidiisin xasuusantii dastuurka wal laali maana may ka shaqeeyana sida aad sheegdiiba marka dalkun federaali wa Soomaali wali ka liiday hal haado Mayla Raayis saxaado ima si qalad haado Soomaali nidaam federaali ah yaha ka liidi ka liidi madii ay is aamin waayt hatana saasan lan qaybsiin marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee wali rajaynaya Mayla Raayis in isa walaagi nimankaas kharibeen oo kooxdi hatta Mayla Raayis xafiiska ku degti Mayla Raayis kharibeen in isa saxa may kale Soomaalida xasuusiyay isin xasuusantina dhismaha federaalka
oo geeki shanta dowlad goboleed Soomaali ka faanas oo kuraasta 829 kursi la ku dooraday lan ka dhisay jideey oo bay la raayis in sheel mahoon dhugsadi odi kasta geed hoostiis fadhi iyo lanki diidanay meel isinka seeday meel la raayis mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahay qadiid Soomaalida iyo dhan xasuusantu wali kumid ah tii 2014 ku dhidi bay dhowli gobol iyo saddex gobol koonfur galbeed tii ku dhidi ee Hirshabeelle Hiiraan marka runtii madaxweynaha laga baqaray waana dulqaad badan dib u heshiisiintana goradaw meel la raayis ma rajeeyo in meel la raayis una mar doonna mise madaxweynaha mar doona tubtii nimankii hor mareen jidli kalaaga miyukaas walka khasaare dowladmada walka burbure wal dadka deegaanka raali keyin dowlad iyo isku leeyin federaalka siis booli la jeede in dadka maamulka in nidaamka xukunka la dhawaaqo walaagi markii hore oo centralized ahayna Muqdisho kiirinaayeen in meel la kuwelan all service hadii passport aan baahdan hadii caafimaad aan baahdan hadii license kale aan baahdan adiga ay facility oo iyo aan baahdan in la ka gumaado markuu in markasta qof la wada kor lagu korjiyay ma rajeeyana marka wali waha madaxweynaha bishu federaalka meel rise dhisi runtii intii aan niis isku aragnay lahjeelo badan ku qabo in oo nidaamka federaalka la burburi waa golaha Soomaaliya ka ka heliyay oo bilaahay ogolaada wali rajeeyanaha isbeddel khair qabo in meel rise in shaqada Soomaaliya isbeddel khair qabo haata wala ku bilaawadi Soomaalina meel rise ku wada qayb qaadato isbeddel ku cusub insha Allah anka dambeyti ma eta farmintaad aan daraasa ul hayka cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saamilada siyaasadeed iyo guud aan ummada Soomaaliyeed ee ka eedan arrimaha doorashooyinka oo la gabagabeeyay iyo baahiyo wadanka ku jira farmintaan aan diraw madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wali waha runtii mudane madaxweyne wali ka hor yaalay holwiin wali ka hor yaalay in ada saxda Soomaalida aan is dhawaayta ada oo saxaasa walaagii xukuumadii iyo dawladdi ka horreeytii hoggaamiyalshi kharibaayeen iyo ka hor yaalay runtii una ka kala soogna madaxweynaha maamulshay lan dawlad yaqaan aqoonyahan ee dulqaad badan dib u heshiisiintana ka caan baxayo marka wali in dirayha in uu sameey la raayisa dhagansada saamilayda siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed dhagansada dadka wax galka ee dhagansada isoo runtii khibrad badan nan leh 4 sano walaagii la kharibaayayna og in meel la raayisa iyo sheegad isaa aan diyaar garoowa haddii Ilaahay ogolaadana nidaamka federaaliga badbaadi sidiiyana ogtaa meel raayis waxyaalaha madaxweynaha hor yaala isku cayimanyin walbadan ma ah laakiin haddii qodob qodob lan furfurayo meel raayis iyo isdhexgalaya nambar 1 madaxweynaha wali la ku fadeeyaha 4 sano farmaajna hor yaaleen actually Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusubna hadda hor yaala nambar 1 in meel raayis ciidamada qalabkii sida dhisa oo ciidamadaas nagadan ciidamo la wareega koran amniga kul wareega koran ciidamada AMISOM ama ATMIS atelambi la wareega koran meel raayis halka kul wareega koran cir iyo dhul iyo bad iyo xuduudna sugudo koran nambar 1 nambar 2 weel ku fadeey madaxweynaha in is dhimaastira meel raayis dastuurka federaalka Soomaaliya oo wili qabyo qoraale oo kumeel gaar in is dhimaastirayo ku fadeey afta dadweyne oo rasmi ah iyo tirakoob in markaas ku baad dalku ku soo biyo la fadeey nambar 4 wali ku fadeeyha in is meel raayis in sheegada wada hadalladii Soomaaliland meel raayis meel iyo ku sii aan baqaad runtii Soomaaliland rooga meel isu rogeen reeda lan kunaga in is habilaaw kalsooni oo runtii meel raayis Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dhax abuura qodobka aan ka dambayay in meel raayis dalkiisa ku hirgali nidaamka xisaabta badan oo uu sigeysi meel raayis doorasho qof cod isku cayimanyin is furfurayaan walaagas dhanba madug may salangaha amniga iswal ku qabado oo ciidamo dhisa marka runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lan oo walaagas iyo wal ku badan fahmaw laakiin insha Allah in Soomaalidana wali fadaanayha iyo waqti siyan oo saamilada siyaasadeed gaar ahaan in waqti la sii oo is walaagun dhanka oo darasa kora anti waliyaale madaxweynaha 4 sano oo wal la kharibay mise 5 sano wal la kharibay iyo 4 sano oo is hata la dooradayahay marka meel fadeey walaagi la kharibin in is wal ku qabado
ولا يسهر يالون ولا كقبض مركا وأنا ككل سوقنا إن شاء الله. يا دي ده مع سنتة وربا ملسيا كريان كتام ورسي جارك هاي وكشاف سنة أرمود دورشوي إنك يدي بندور دوكا والهايكا عصب سوماليا حسن الشيخ محمود أو نلوير لداني قدوميا جا حسب جا أمن عدالة يوسف حسن مرسل أنت ورسي إنك شيء إنه كل مدونا سداس إني بتهذا.